اندلس 290 laga bilaabo ilaa 1830 hijriyada waxay hoos imanaysay al-khilaafa al-umawiyya markii khilaafa al-umawiyya ay dhacday ee dawla al-abbasiya ay meesha qabsatay wiil dhalinyaro umawiyiintii ka mid ah ayaa dilkii ka baxsaday walaaladii la dilay isagii baxsaday wuxuu socdaba wuxuu gaadhay waddankaasi cabdiraxmaan idaakhil ow saqar quraysh ninka loo bixiyey dowladdaasi isagaa dib u asaastay isagoo qariiba buu waddankaa tegay oon waxba haysanin laakiin dowlad buu muddo yar kaga dhistay dabeetana dowlad aada u ballaadhan ayuu dhisay dhowr iyo soddon sano baan filayaa 4 iyo 30 sannadood ayuu xukumayey wakhtigiisii intii badnayd thawraad bay kaga dhacday 25 thawradood ayaa ku kacday 4 iyo 30 sannadood ee uu maamulayey akhiiran 1977 meelaha markay maraysay ayuu waddanku istiqraarkiisii sugmay madiinada caankae madiinati zahra la yidhahda qurtoba ku taalla ee taariikhda mudankii ugu caansanaa dunida ahaan jiray ugu quruxda badnaa ayuu wakhtigaa dhisay masjidu qurtoba oo masaajidka weyna buu bilaabay ilaa iyo markii dambe masjidu qurtoba sidii loo weynaynayey 1200 oo tiir buu markii dambe lahaa masaajidka tiirarkiisu bilaariskiisu 1200 isagoo 1200 bale oo kiniisada ayuu haddana ka dhisan yahay qurtoba weli masaajidkii waa dhisan yahay laakiin hadda waa kiniisad taariikhdaasi dheer ee waddankaasi leeyahay waa taariikh ma aasi tiro badan leh ama meelo madmadow oo aada u fool xun oo tiro badan leh meelo aada u qurux badan na leh waa taariikh markaasi runtii daraasadeedu ay tahay taariikhaha ugu fiican in la daraaseeyo waayo waa taariikh isbedbedelkeeduna badan yahay asbaabta keentay isbedbedelkana markiiba aada isha ku dhufanayso aan wax badan oo u fiirfiirsi badan kaaga baahnayn marka aan soo koobo haddii aan taariikhdan maraaxil u qaybinno marxaladaa hore oo marxaladaasi dhismaha koowaad ee ninkaasi dhisay kadib inaanu dhalay baa ka uga dambeeyey kadib inaan kale u awowyaha uga dambeeyey qoladaa hore waa iska fiicnay laakiin waxaan jeclahay meesha u baahan inaynu si fiican u daraasaynay inaan isu soo dultaago taariikhdani markay muddo socotay ayaa ninkii ugu dambeeyey wakhtiga aan rabo waxaan rabaa cahdigii muluku tawaa'if ay telinaysay cahdigii ugu fitno badnaa inaynu tagno ee taariikhdaasi ka mid ah waa cahdiga loo yaqaano muluku tawaa'if ama boqortooyooyinkii taa'ifaadka yaryar ee kala nooca ah muluku tawaa'if waxaa ka horreeyey 200 oo aada u waaweyn waa cabdiraxmaan innaasir ama cabdiraxmaan ithaalith taariikhda bani umaya 3 nin oo cabdiraxmaana la yidhaahda soo maray daakhilkii iyo cabdiraxmaan kii labaad ama athaani iyo cabdiraxmaan ithaalith nin lagu tilmaamo iyo 3 hishaam hishaamkii koowaad kii labaad kii saddexaad cabdiraxmaan ithaalith ama cabdiraxmaan innaasir ninka loo yaqaano wuxuu xukumayey waddankaasi 50 sannadood 22 jir isagoo abuu qabsaday waana mararkay ugu qurux badnayd buu waddankaasi gaadhsiiyey nin karti leh oo alla kacabsi leh oo dowlad xooggan dhistay oo thawraadkii iyo wixii ka soo horjeedo dhan ka takhallusay oo ballaadhiyey dowladdii islaamka ee meesha dowlad aada u qurux badan leh buu ka tegay markaas cabdiraxmaan innaasir dowladdii quruxda badnayd ee uu ka tegay inankiisii baa dhaxlay la odhan jiray alxakam ibnu cabdiraxmaan innaasir alxakam waxaa nin caalima aqoon badan diin jecel alla kacabsi badan dowlad deganna helay isna dhanka cilmigu isaga faafayba waa maktabadihii caalamka ugu waaweynaa ninkii samaystay 4,400 oo majaladood bay maktabadiisa ka koobnay isagu nin caalima oo faqiiha buu ahaa mudduu haystay laakiin khaldadii ugu weynayd buu galay bay yidhaahdaan dowladdii aadka u ballaadhnayd ee meeshaa ka talinaysay markuu ka geeriyoonayay inama waaweyn ma lahayn inan yaroo uu dhalay ayuu ka dhigay inuu leeyahay wilaayada isaga dabadii culammada ugu da'weynaysiisa 12 jir bay ka dhigaan taariikhda kuwa ugu yareeyana 7 jir adigu nin 10 jir meelahaasi ah
داديسو هشام ابن الحكم ابن عبد الرحمن الناصر نكي لو رشري ويا هشام الثالث نكوي قانين أما المؤيد بالله لغة المامور هشام كامركي ماشى لو ديبي هشام المير بوها ما دام المير اسكاها وصبه سميا معد إلى لسا سجى سلانه هو يا يلا بني نوكله تاريخ تاسي مرة رب بالتفصيل إنه نقول رب وحمر رب مواضع ودن لأن هين قاعده وحاسك قب صدي الدولة ديبة نين ليدا محمد بن أبي عامر محمد بن أبي عامر ونين قبيل يمن أسل كيسو كسو تشيدو الحاجب المنصور نك الله بحيويان حاجبكو تاريخ ظاهره ورئيس الوزراء وكله نك أم بورك ورك على كلا درة أي حاجب لورن شري حاجب كاسي تاريخ دي سلامي جهورة حاجب كلا قبل يوم سبعين شرين بقر كون بلا قبل هان شرين المنصور بالله الوحي إنه مقال الله المقتدر بالله القادر بالله ما قاعد أسي بقر هذا لهان شرين لكن حاجب كي وزراء دوما إلى هان شرين نيجاني ما دام الدولة دي قاعدة تسكر دي قاعد لقب بوسما استا المنصور لا يراه ده سجى قب صدي الدولة ده دمانتت نمان كي أكتي سسومر مريين وكت خلصي صدح نين بالله تلمام أكتي سكر الدوامة وسلا وحبك وقف صنيان ما كيدو ينبوس ما يبيد هذا رو صدح دي بوك تخلصي دولة دي سكر قف صدي ويل كي يرانا وحيرين يربع تهاي عبادة يسوع بقر رضا الله ما صار قالوا هل كأكشر ما البقع حد يبيد هذا نو سكتشو كشري حتى أمرك صابح حيو دمر كان لقدر يشري كواحد دمر أنت الله راعي فرد الله سارو برنس كان يقاطان إن على إذا دا إن مروكانت iyo magaribta way idinka arkay koofiyada yar ku sameysan ee qamiska ma rag iyo dumar baa nooc ku sameysan bay qaataan nooc inta loo xidho la yiraahdo burnaska la yiraahdo ayuu hatta laga ma dhex garan jirin bay yiraahdaan dumarka uu la socdo iyo kooxdaasi galbinaysa cidima arki jirin waa iska cibaadeysan jiray meeshiisa si iska joogay ninkan la yiraahdo al-Haajib al-Mansur baa dawladda haystay laakiin nin aad u cajab badan buu ahaa dawladdi wuu sugay waxyaaba ajabana waa laga tilmaamaa konton iyo laba dagaal buu galay intabana uu guuleystay culimada qaarna konton iyo afar bay sheegayaan laakiin imaam dhahabi konton iyo laba ka dhigaya konton iyo laba dagaal buu galay kontonka iyo labada qaswe uu galay baa uu soo guuleystay idan wuxuu ka dhigay wadankii andalus loo oran jiray ee islaamiga ahaa wadan aan gaalba hungureynin agtii saciidi soo marin aad u xoog badan imaamu dhahabi wuxuu ku tilmaamayaa ninkaasi wa kaana mowtuhu aakhira salaax wa awwala alfasaad laana afcaaluhu kaanat xasana fi lxaal faasida fi lmaal imaamu dhahabi fi siyari wuxuu odhanayaa ninka kan geeridiisu waxay ahayd buu yidhi wanaagga wixii ugu dambeeyey acmaashiisuna geeridiisu wanaagga wixii u dambeeyey bay ahayd fasaadkana wixii ugu horeeyey afcaashiisuna buu yidhi waxay ahayd xasana fi lxaal marka wakhtigan la joogo camalladii uu samaynayey camallo aada u qurux badan laakiin cidhib xumo dambo oo badan ka tegey waayo ninkani wuxuu sameeyey khilaafo aanu khaliifku talin ee qolo kala taliso inaanu dhalay buu uga dhintay kiina halkii buu ka sii hayay toddoba sannadood buu meelaha ku sii haystay laakiin nin saalixu isaguna ahaa dawladdii waxba kama xumaanin mid uu dhalay oo kale ayaa sii dhaxlay kaa dambe uu dhalay nin fiican ma ahayn wuxuu ahaa nin marka hore hooyadii faranjiye tahay islaam faranjiyadaa dhashay islaamihii weliba hadiyaadka boqorada ay u siiyeen mid ka mida baa dhashay shengel baa la odhan jiray waxaanu ahaa nin fasaad badan aada u fasaad badan ninkaasaa dawladdii qabsaday akhiiran dagaallo iyo burbur buu isna iskaga dhintay waxaa soo baxay in lagu kaco dabeetana meeshii waxaa qabsaday nin cusub oo umawiyiintii ka tirsan waxaa la yidhi waayo shanjalkani wuxuu sameeyey khatartae kale waxay ahayd labadii hore waxay iyagu yidhaahdeen inagu xaajib baanu ne wilaayada umawiyiintii baa iskale oo muayad billaahi baa qolka dambe ugu jiray